warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxa ay baahiyeen maanta Manchester City oo Ingiriiska ka dhisan in ay ku dhawdahay in ay dhameystirto heshiiska goolaliyaha ugu sareeya koobka qaramada Yurub 2024 Dani Olmo kaas oo la sheegayo in uu u socdo Ingiriiska iyo garoonka Etihad Stadium tobraha Real Spain Pep Guardiola ayaa xidiga wuxuu ka dhigtay mid ka mid ah bartilmaameedyadiisa ugu weyn ee kooxda ay leedahay sanadkan laacibkan oo u ciyaara kooxda Jarmalka ee Leipzig ayaa wuxuu ka soo iftiimay horyaalka qaramada Yurub ee Jarmalka lagu soo gabagabeeyay wuxuu ku guuleystay inuu dhaliyo 3 gool laba kalena wuxuu ka ahaa xidig caawiye ah wuxuu sidoo kale dhaliyay 8 gool wuxuu sameeyay 5 caawin ah 25 kulan oo uu saftay kooxda Leipzig sida laga soo xigtay warsidaha Sky Sport Manchester City ayaa waxay go'aansatay inay la soo wareegto Olmo waxana ay ka warqabtaa qandaraaskiisa oo lagu burburin karo 60 milyan oo euro waxana ay ku egtahay arintan Brito oo talaada shabakada Sky Sport ayaa waxay soo xigtay ilo City ka tirsan oo sheegay in si degdeg ah naadiga Ingiriiska ay ugu dhaqaaqi doonto in ay u xalliso heshiiska maadaama qandaraaska Olmo uu dhacayo dhawaan haddii ay ku guul dareystaan in ay dhaqaajiyaan heshiiska lagu burburin karo xidigan waxaa suurtagal ah in Lesbian ay awood u yeelato inay ka bixiso ciyaartoyga Olmo lacag badan dhanka kale saxafiga aadka loogu kalsoon yahay wararka uu soo dhigo barta X ee Talyaaniga Gianluca Di Marzio ayaa sheegay Man City ayaa waxa ku jirta qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan heshiiska Olmo Di Marzio ayaa intaa ku diray qoraalka uu soo dhigay barta X heshiiska Dani Olmo ee Leipzig oo uu la leeyahay qodob lagu burburin karo dhowr saacadood gudahood gaar ahaan talaadada oo markaas la soo gabagabeyn karo marka City waa inay bixisaa lacagta ay ku burburin karto qandaraaska Olmo qandaraaska qalinjibinta ciyaartoygan kasoo baxay akademiyada La Masia ee kooxda Leipzig waxa uu dhacayaa xagaaga 2027 qiimihiisuna waa 100 milyan oo euro City ayaa doonaysa in heshiiskan ay dhameystirto sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u soo jarto kooxaha kale ay ku xifaaltamaan ciyaartoyga Olmo ee kala ah Chelsea iyo Barcelona oo iyaguna sheegay inay bartilmaameedsanayaan Olmo ayaa laga yaabaa in uu bedelo Kevin De Bruyne oo garoonka Etihad Stadium isaga tagaya iyadoo xidiga reer Belgium la leeyahay waxa uu aadi doonaa horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Professional League City ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ogolaato De Bruyne in uu dhaqaaqo haddii lacag dhan 64 milyan oo dollar la siinayo